maxadka alxarameyn ee magaalada ceer gaabo ayaa munaasabad ballaaran u qabtay 57 arday oo ka kala qalin jabiyey maadooyinka ingiliiska iyo kombuyuutarka. munaasabadan oo ka qabsoontay hoolka maxadkaasi ee magaalada ceer gaabo ayaa waxaa ka soo qayb galay barasaabka gobolka sanaag, maayirka degmada ceer gaabo, isuduwayaal, xildhibaano, maamulka maxadka alxarameyn iyo ardayda dhigata maxadkaasi. ugu horreyna waxaa halkaasi ka hadlay isla markaasina faahfaahiyey taariikhda maxadkaasi maamulaha dugsigaasi. haddii aan faahfaahin idinka bixiyo macadka alxarameyn, macadka alxarameyn international institute laanta ceeri gaabo waxaa la aasaasay bishii lixaad koowgeedii 2013-kii. waxaan aasaasay aqoonyahan ama barasafoor cabdalla sheekh axmed oo ahaa haddana ah maamulaha iskuulka alxarameyn. ujeeddada loo aasaasay macadka waxay ahayd in kor u qaadida tayada waxbarashada iyo daboolida baahiyaadka waxbarashada ee bulshada reer Sanaag, gaar ahaan magaalada ceeri gaabo. sidoo kale macadku 2014-kii ilaa 2016-kii wuxuu soo kordhiyey ama ku soo daray dugsiga dugsi dhexe hoose, kaasoo ku baxa luuqadda ingiliiska oo koowaad ilaa sideedaad. haddana uu qaadan doono arday cusub sanad dugsiyeedkan 2016-ka ilaa 2017-ka. ujeeddada aynu maanta halka iskugu nimi waxay tahay arday dhammaysatay ama qaadanaysa fakultiyo kala duwan, ardaydan oo ka qalin jabisay 3 qaybood oo tiradooda dhan tahay totalkooda guud marka laysku daro 75 arday oo iskugu jira English, computer oo software-ka ah iyo hardware, kuwaasoo baranayay muddo sanad ah iyo in ka yar, oo mutaystay maanta inay qaataan shahaadadoodii ay sugayeen muddada sanadka ah. qaar ka mid a ardayda ka qalin jabisay maxadkaasi ayaa iyana halkaasi ku soo bandhigay wixii ay ka barteen maxadka. ayuu hadduu falkara ama diifan diifa وأهلا وسهلا بكم ألفا ألفا مرحبا بك مديرا إدارة التعليم يجمع دوفنا الأفاضل من المدراء والمعلمين وأولياء أمور للطلب وبجميع ونقول لكم نزلتم graduation on behalf of my college years we are very much delighted for your well participation responsibility to this well organized graduation organized Al-Haramin graduation ceremony we have great confidence for your moral support to reward this graduation wareemisid dabar ko lagadii hadaad xumaadhiteen saddex halkaa waagu yahay hadaad dhaqan ki tuuraysid dhagaha la duriyo hadaad suniyaha dhugtid ama silsilad dheer suurto doonta ama aad antaashatimaha dhowr hanbar heebtid sida dhiriqda xoolaha hadaad jeel ku dhareysid hadaan ka hadlo heerka waxbarashada dhamaysanay maanta waxaan dhamaysanay laba koras koraska ingiliishka iyo koraska kombuyuutarka software iyo hardware kombuyuutarka software iyo hardware farqiga u dhaxaya maanta aanu bilownay maanta waa weeye farqiga maanta aanu bilownay koorasyadan jahli baanu ka ahayn laakiin maanta cilmi badan baanu ka faa'iidnay waxaa iyaguna halkaasi hadalka isaga kala dambeeyey mas-uuliyiin macallimiinta dugsiga waalidiin iyo dhalinyaro arday ay maanta waa qalin jabiseen oo heerkii koowaad baa ka qalin jabiseen ee ma aha inaad dhammayseen waxbarashadii maanta idiin bilaabatay maanta waxaad hesheen furihii waxbarashada waxaa hesheen gaari aad ku safartaan oo idinku aad ka tihiin dareeba tartan badan baa laynooga baahayo waxaa la doonayaa inaynu meel heer sare aynu gaadhsiino waxbarashadeena oo gobolkeena aynu ka soo baxno oo aynu noqono aqoonti gobolkii aqoonta waxaa loo baahanyahay qofkii wixii uu bartay inuu ku shaqeeyo waxa weeye macaddad aad u aan shaqeyn wanaad kombuyuutar ama xaafadda ku yaala ama meel kale aad ka isticmaasho haddaad ingiriishi macnaha aadan qof kulahaad aadan haysan wanaad waxyaabo dad badan dhegaysataa waxay meelo laga hadlay aad doonataa sida in migrationistka laga hortago dadka tahriibiyaasha wacyigelino in la sameeyo sidoo kale waxaan la hadlayaa dhalinta reer ceer gaabo oo ay ugu horreeyaan dhalinta iskuul oo luqaduhu ay ka muuqdeen english iyo carabiba aad iyo aad baan ugu faraxsanahay waxaanu isleenahay waa arday waxbaratay oo qiimo farbadan ugu fadhida gobolka sanaag iyo waddanka somaliland ardayahay waxba baraysan anagu waxaanu kelmadeer baanu idigu dardaaraynaa waxa weeye markaa
aad iyo aad ayay u fiican tahay inaad aad iyo aad dhalinyaradiinu aad u dadaashaan. Ta muhiimadda ah waxa weeye hadday tahay xagga waxbarashada iyo hadday tahay xagga tahriibta iyo hadday tahay qabyaaladda, waa sidaa jaamacidiin sheegay xildhibaankii iga horreeyey, sidaasuun baan ku raacsanahay inaad isaga ilaalisaan waxyaabaha oo dhan. Iskii carabidii diintii magaceedii wixii oo dhan hoggaansan aad iyo aad ba u mahadsantihiin. Macallimiinta waxbartay waxbaray, ardada tv aad iyo aad baan idinku mahadnaqayaa. Farxadda weyn aynu ku kulannay hadda halka aynu ka sii wadno weeye only dhibaatada keliya ayna haysata waadlayna ku ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu yidhi hal yastawi aladiina yaclamuuna waladiina laa yaclamuun. Ilaahay ayaa ummaddiisa wuxuu weydiiyey inaan aqoontu miyay qofkan waxbartay iyo qofkan wax u baran miyay siman yihiin? Jawaabtu waa maya. Ilaahay meesha uu taagay aqoonta runtii iyo diinteena islaamku waa meesha ugu sarreysa. Maayirka degmada Ceer Gaabo Ismaaciil Xaaji Nuur iyo Barasaabka gobolka Sanaag Axmed Cabdi Falay ayaa iyaguna halkaasi kala hadlay ardaydii ka qalin jabisay maxadkaasi. Dadka mutacallimiinta ah ee reer Sanaag ee tacallinta gacanta ku haya ee intay waxbarteen ku soo noqday gobolkooda, ujeedadoodu ay tahay inay horumariyaan waxna baraan dadka ardayda qalin jabinaysa maanta iyo kuwa kale soo socdaba mahad ballaarin baan idin jeedinayaa, iyo waalidiintaba. Waxaan leeyahay kuwa maanta qalin jabinaya ha ku tala gelina tacliintiina dhammayseen, waa bidaaya. Awalkiibaa joogtaan halkaasaa ka sii wadaysaan ilaa iyo insha allahu tacaala ay ku gaadhaan masterid PhD graduate. Leeyahay ilaa iyo idinka abaalmariyo. Lahay ardayda maanta halkan iskuulkan Alxarameyn ka qalinjabisay runtii aad iyo aad bay farxad maanta loogu tahay ka maamul ahaan. Sida aan arko waxaan filayaa mala habluun bay yihiin, boqolkiiba sagaashan mala waa hablo soo maaha. Innamadii waa tiro yar yihiin, dhammaantoodba waan u mahadcelinayaa, gaar ahaan hablaha sida fiican ee halkan ay uga wada muuqdaan. Aad baan ugu mahadcelinayaa. Waxaan aad iyo aad u dhiirigelinayaa aqoontan aad halkan maanta ku soo gebagebayseen ee bilowga ah, ma aha dhammaystirkii. Waxaa laydinka doonayay sida lay sheegay luqadda Ingiliishta waa dafcaddii tobnaad, kombyuutarkuna waa tii sagaalaad, hardwarekuna waa tii labaad. 75 arday baa la ii sheegay inay halkan ka qalin jabiyeen. Ima cusba iskuulkeeni runtii waa markii saddexaad baan filayaa imika aan imaado. Gabagabadiina ardaydii ka qalin jabisay maxadka Alxarameyn ee magaalada Ceer Gaabo waxaa la guddoonsiiyey shahaadooyin, waxaana ay ardaydu macallimiinta iyo maamulka maxadkaasi guddoonsiiyeen hadyada kala duwan. Cabdiraxmaan Axmed Ilsar, magaalada Ceer Gaabo.